ياش عافمات كسومالي لانو مالمين ودن بيه بمقارضة برعو كودي تبا برحب العرنو اللحجي دي سامين تاي وحبرشادو كوية لطو ووقت غي هبلاها ارضي داهي كوشران تدوبات كاوين كا تبا بركنو يكفا ايدي سنين ارضي دا دكتا دوسيا دا سري مقارضة برعي وحسوق مقابيي ورلوكو مرسوين كي كالكالي ياش عافمات كسومالي لانو كاشن ايا حايد يون اف بي اي وغورين بوحة تبا بركاسي فافاين كبحسي فلسن حسين يوسف يهود عبد الرحمن علمي وها قدوبيا ورلوكو مرسوين كي كالكالياش عافمات كسومالي لان وحانا كمي دا هذي لدو دي سيدا تان وحاول لي بروغرام أفر عشاء او اي هنجلي سي حايد دولار هذا يون اف بي اي او ان مهاد بلارن هالك نغادرانو أفر تعشاء وحانا قبانا اي لابع عشاء معالمين تاخ يا لابع عشاء عدد اسكولات كاه وحانا كلها لني ديباتوين كاي لكل مال وقتي ما حيت ولي عدد تدبر عشاء ما صدح العشاء ما فرت عشاء كبا قياسي أنت يقف وسعته تاسو وحبر الشدة أنت بدن كوك أنت أبسم فر بدن وأي ما حيت ولي هبلو أنت بدن وحبر الشدة أي شران دي بودعان ومي شكوي ما تو لكسلا كبعده تاسو أي نحنا إن إنه وحيابا بدن عرضي دي أي نكلا هذلنا ومعلمين تي أنا كأود حمرنا ومعلم كي دريمة إن أنتي حدو تولنا أي أشياء تواصلوا بهلا وحيا به أرضي دعيو بعنا سانع عقبات ونقل ما أنت وحنسوك بجبيننا أفر عشو وركشابة أو ريبرودكتف هيلث رايتس وحربا هرطة إنا لما هاد نقوم وزارة تعليمتا أرضي دا معلمينتا تشابترز كيغا يعني إنتي مغلا سوقي بكشي ما أنت workshop kan marka waxa raba inaan hablaha u sheego inay waxay maanta halkan ka barteen ku amar faraan walaalahood asxaabtooda iyo inta klaaska ku jirta inay iyakana ka faa'iideystaan ay dib ugu qaadaan ay dib ugu celiyaan waxaana rabaa inaan idhaahdo cid baad u mahadsantihiin participation kanaadna laga soo qayb gasheen iyo imaashihiina insha allah isku soo noqo dambana masuul iman doona cid baad u mahadsantihiin kulligiina cid baad u mahadsantihiin dhib halkaasi ka hadlay wakiilka gobolka tugdheer ee ururka mulisooyinka kalkaaliyaasha caafimaadka gobolka tugdheer cabdishakuur doctor ishaliim oo ahayd macalimada ardaydaasi siinaysa tababarka iyo madaxa qorsheynta wasaaradda waxbarashada ee gobolka tugdheer sayid cali waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan waxaan training kaynu qaadanayna di waa waxaan la soo koobi karin oo macna ballaadhan oo waxa weeye maalin iyo laba iyo saddex iyo afartoona lagu soo koobi karin laakiin waxaan isku dayaynay qofka bini-aadanka ah inanteena wax dhiganaysa wax baranaysa dugsiga sare ku jirta in nafteeda la fahamsiiyo si fiican physiologically wixii ay u baahan tahay si ay u fahmaan macalinkeeda la fahamsiiyo si ay waxbarashadiina ugu sii socoto aanay wax caqabadii ugu imanin sidaas daraaddeed sharcigan islaamkana waa ogol yahay waxa la isweydiin jiray weligeed waa odhan jiray nebigu sallallahu calayhi wasallam dumarka iyo ragga waa u sheegi jiray wixii naftooda ku saafsiisan iyo sida wax looga qabanayo sidaas daraaddeed waxaan u baahanahay inaguna inaynu imika qofku markuu isfahamsan yahay naftiisa fahamsan yahay sida wuxuu qabanayo iyo halka uu u doonanayo maxaa leeda kaalmada u doonanayo iyo halka uu cidda wax weydiinayo marka garanayo la tilmaamo waxay u sahlaysaa in waxbarashadiisii si wacan oo smooth ah oo aanay wax caqabadihi ku jirin uu u wato siinaya marka waxay la tahay idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad dee qaadateen cilmiga macalimiintiinnu ay hore u qaateen ardaydii sekondariyada hablaha ahaana ay qaateen sidaas daraaddeed dee waxa weeyaan imika yani qof walba sidii uga hawlgeli lahaa yani waxa weeyaan wixii la baray uu u dabaqi lahaa mawduuc haboor ayaynu ka hadalnay shareecadeena islaamkana ku yaalla kitaabka fiqiga ku yaalla walaha ku yaalla kitaab kasta oo fiqiga iyo xadiisi diina ku jiro baab ka mid a baababka lagu dhigto fiqiga ka mid ah oo ilaa iyo intaad dee tarbiyada soo dhiganayseen aa maqlayseen caafimaadka ku jira dhaqanka ku jira jismigiini iyo xaaladiini iyo dee noloshiinii ku jira waxa weeye marxalad nin kasto sugaysa waa marxalad caafimaad ahaan inoo fiican waa marxalad haddii la waayo dalka dabadeeda maxay loo tegayo dhakhtar loo tegaya marxaladaas sideen ula tacaamullah inagoo maxay sidee ula dhaqanaa inagoo nafteeniina aan waxba yeelayn nolosheen iyo horusocodkeed iyo horumarkeediina aan waxba yeelayn
runtii maskaxday ka soo munaxday waa maskax